بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن داود يال هلكا نغا داوونيسان وا جانلكينا كلنا يوتيوب كا ايتوب توراركا وحاد كسو دواتان وربحين غارة او ان ديرادا كوساري دونو روشكا يوكرين او شيسا لغا دح بلابي ودا حاجود لغو دمين ايا دغالكا او سودا هنغري ايا تركي او هوركا ايا ودا حدالادا نباديت ايا قحوتيغا يوكرين او دباتا داراني اي سوفود سارتي sidoo kale daawad iyo warbixintan waxaanu idin kugu soo gudbi doonaa iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhaxeeya wadamada Hungary iyo sidoo kale Turkiga soo dhawaada daawad iyo waxaan sidoo kale barnaamijkeena ma warbixinteena ku soo qaadan doonaa wareysi dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary halkaan ayaa daawad iyo kaga bogan doontaan macluumaad iyo xogo hadba dagaalka Ukraine wixii ku soo kordhana daawad iyo waynu soo qaadan doonaa halkan waa tubta wararka muqaalkan like saar siina share garee sidoo kale subscribe ino saar channelka furagambalaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaaladeenu halkan ku soo baayno qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka ino gureeb markaana aan ku bilaabo xal diblomaasiyadeed iyo wada xaajood ayaa lagama maarmaan u ah soo afjarida dagaalka socda ee u dhaxeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary Peter Ziyach ayaa sheegay sidaas isagoo muujiyay dadaalka Turkiga ee arintan iyo suurtagalnimada iskaashiga. Weli waxaan aaminsanahay xalka diblomaasiyadeed, taasi waa sababta aan u qadarinayno oo aan si dhab ah u ixtiraamayno dadaalka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga si loo fududeeyo wadahadalada nabadda iyo in lagu qanciyo dhinacyada in ay heshiiyaan, sababtoo ah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo joojin karaa dagaalkan, ayuu yiri. Dadka ugu yarna way dhiman doonaan, tani waa arrinta noogu muhiimsan, Ziyaj ayaa sidaasi waxa uu sheegay wargeyska Daily Sabah. Waxaanahay waddan deris toos ah la leh Ukraine, daqiiqad kasta oo uu xoogaysto dagaalka Ukraine waxay halis ammaan gelinaysaa Hungary. Taasi waa sababta ay danteena aasaasiga u tahay in aan soo afjarno dagaalka Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu Peter Ziyaj ku yiri wareysigana uu siiyey wargeyska la yiraahdo Daily Sabah. Turkiga waa mid ka mid ah dalalka ugu firfircoon ee ka shaqeynaya xaqiijinta xabad joojin joogta ah oo u dhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Ficilkeeda dheelitiran ee loo qaadanayo doorka dhexdhexaadinta iyadoo la ilaalinayo kanaalada isgaarsiinta ee labada dhinac ee dagaalamaya waxay siisaa rajo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo xalna lagu gaarayo nabadda xiisadda Ukraine, iyadoo Ankara ay ka soo horjeeday cunaqabateynta caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu go'doomiyo Moscow. Waxay sidoo kale xirtay xanibaadkeeda si ay uga hortagto qaar ka mid ah maraakiibta Ruushka in ay soo dhex maraan. Ankara iyo Budapest oo ah caasimadaha Turkiga iyo sidoo kaleba Hungary waxay sii wadaan xiriirka ay la leeyihiin Moscow, iyagoo si adag uga soo horjeeda duulaanka. Isagoo ka hadlaya mowqifka NATO ee dagaalka, Ziyaj oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary wuxuu yiri, "Waa inaan sameynaa wax walba si aan uga fogaano NATO in ay qayb ka noqoto khilaafkan. Waa inaan ka fogaanaa iskahorimaad furan oo NATO iyo Ruushka, sababtoo ah haddii aynaan ka fogaan karin taas, waxay keeni kartaa cawaaqib xun." Waxa uu intaa ku daray in Hungary ay taageersan tahay xaqiiqda in NATO oo isbahaysi ah aysan u soo dirin hub dagaalka. Waxa dowladaha xubnaha ka ah sameynayaan waa mid ku salaysan awooddooda qaran iyo go'aan madax bannaan, laakiin isbahaysi ahaan waa inaan sameynaa intii karaankeenna si aan uga fogaano in aan qayb ka noqono khilaafka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, ayuu yiri. Tani waxay ku dambeyn lahayd dagaal hawada. Taasi waa sababta aan uga doonay in ciidamo loo diro howlgalka nabad ilaalinta ee Ukraine, sababtoo ah taasi waxay la micno tahay dagaal dhulka ah oo u dhexeeya Ruushka iyo xulafada, taas oo ah in aan ka hortagno. Hungary oo xuduud la leh Ukraine ayaa diiday in ay siiso hub. Hubka sidoo kale looma ogola in uu ka gudbo dhulka Hungarian. Waxa uu sidoo kale cambaariyay duulaanka Moscow ee Kiev oo ay ku qaadatay boqolaal kun oo rayid ah inay barakacaan. Waxaan u ogolaanaynaa dhammaan qaxootiga ka yimid Ukraine in ay soo galaan dhulka Hungary. Waxaan haysanaa in ka badan 600 oo kun ilaa iyo hadda,
waxaanan u ogolaanay dhammaantood in ay yimaadaan sababtoo ah waxay xaq u leeyihiin in ay yimaadaan maadaama aanahay waddan deris ah iyo maadaama aanahay dad masiixi ah oo wanaagsan waxaan caawinaa kuwa baahan sida turkigu u caawiyo qof kasta oo baahan ziyaaj ayaa sidaas yidhi si kastaba haatee wasiirku wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ay waajib tahay in qadcad la kala dhex dhigo qaxootiga ka imaanaya yukrein iyo muhaajiriinta sharci darada ah waxaan si adag u ilaalinaynaa xuduudayada koonfureed taasi waa sababta aan u ixtiraamayno go'aanka dowladda turkiga ee ah derbiga laga dhisayo xuduudda koonfureed waana sababta aan aad u ixtiraamno dadaalka ku aadan in muhaajiriintu ay dib ugu soo laabtaan guryahooda waxaan taageeraynaa siyaasaddan ayuu yidhi isaga oo tixraacaya dadaalada ankara ee lagu wanaajinayo xaaladaha nololeed ee waqooyiga suuriya ee aagga nabdoon oo turkigu martigeliyo ku dhowaad 4 milyan ziyaaj waxa uu sharxay in qaxootigu noloshooda ay halis ku jirto ama ay la kulmayaan cadaadis ay xaq u leeyihiin in ay joogaan dalka ugu horeeya ee nabdoon ee ay galaan sida uu qabo sharciga caalamiga ah si kastaba ha ahaatee waa in aysan sii wadin in ay ka tahriibaan waddan nabdoon una gaaraan waddan kale waxaan ku riixi doonaa oo ku doodi doonaa Brussels si aan u taageerno bixinta dhammaan 6 bilyan oo yuuro sida ugu dhaqsiyaha badan sababtoo ah la'aanteed waxay noqon doontaa caqabad aad u weyn si loo joojiyo qulqulka socdaalka ee sharci darada ah ziyaaj ayaa sidaas yidhi waxaan ku doodaynaa in aan taageerno in wax walba la siiyo turkiga maaha in la siiyo NGO-yada sababtoo ah waa waajibaadka dowladda iyo mas-uuliyadda gobolka in ay u dhaqmaan sidii ay u ilaalin lahaayeen ammaanka dalka bishii Maars 2016 Ankara iyo Brussels waxay saxiixdeen heshiis lagu dhimayo tirada muhaajiriinta Yurub iyo in xal loo helo qulqulka muhaajiriinta dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev ayaa sidoo kale dib u soo nooleeyay doodaha ku saabsan gobolka galbeed ee Ukraine ee la yiraahdo Transcarpathia halkaas oo qoomiyad tiro badan oo Hungarian ay degan yihiin Transcarpathia oo ka go'day Ukraine inteeda kale ee buuraha Carpathian waxaa maamuli jiray Budapest ilaa iyo dagaalkii koowaad ee adduunka kadib dabadeed dhowr jeer ayay gacmaha isbedeleen iyada oo ku hoos dhacday taliskii Soofiyeedka kadib dagaalkii labaad ee adduunka markii kumanaan Ukrainiyiin iyo Ruushka ay degeen gobolka qiyaastii 1,000 kiiloomitir u dhiganta 620 mayl oo u jirta Kiev oo xuduud la leh Poland, Slovakia, Hungary iyo sidoo kale Romania waxay ugu dambeyntii noqotay qayb ka mid ah madaxbanaanida Ukraine sanadku markuu ahaa 1991-kii halkaas ayaan daawadayaal ku soo afmeerinaa warbixintii aad ka daawanayseen janalkaynu ku leenahay YouTube ee tubta wararka muuqaalkan like saar siina share garay inaguna soo biir subscribe ino saar qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyaa commentigan aragtidaada inoogu reeb tan iyo warbixintan mid la cayn ah intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.